ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka midooda yurub iyo ururka midooda yurub uga mahadnaqay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto waqti ay dalal kale iyo dalal kale ay arrintaas shaki ka qabeen. Marka arrintaas ayuu ka mahadnaqay, wuxuu tilmaamay wixii horumar ee dalka ka suurtagalay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga, wuxuuna rajeeyey in xiriirkaasi uu sii socdo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha Yurub, ama iyagoo sii maraya ururkooda iyo dowladda Soomaaliya. Magarini iyaduna sidoo kale waxay tilmaantay sida ugu faraxsan tahay inay timaado xamar, inay Muqdisho timaado, inay Soomaaliya timaado. Waxay aada u ammaantay horumarka Soomaaliya ka socda iyo guulaha u suurtagalay dhan kasta. Waxay ballan qaaday inay European Union-ku uu garab taagnaan doono, ama midowga Yurub inuu weligiis garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed si uu u dhiiriyo ama u sii socoto horumarka uu dalku ka gaarayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada. Waxay tilmaantay inay Soomaaliya leedahay hoggaan siyaasadeed oo wanaagsan oo dhab ka tahay in dalku uu horumar gaaro, in Soomaaliya ay ka gudubto waqtiga adkaayo ay soo martay, European Union-kuna ay diyaar u yihiin in arrintaas ay gacan ka geystaan, inay garab istaagaan.